Hargeysa waa caasimadda dalka Soomaaliland. Guud ahaan magaalada Hargeysa waa tan ugu bulshada badan magaalooyinka Soomaaliland. Waxana ku nool caasimadda dad tiro ahaan gaaraya in ka badan 1.2 milyan oo qof. Xilligan oo lagu guda jiro 10-kii dambe ee bisha Ramadaan, waxaa ka jiray isu soo bax ballaaran oo loogu diyaar garoobayo munaasabadda Ciidul Fidriga. Halkani waa bartamaha caasimadda Soomaaliland Hargeysa, waana suuqa Waaheen. Waxaana ka jira samxad ballaaran taasi oo ay saameysay u diyaar garowga ciidda. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa oo telefishinka caalamiga ee Sahan la hadlay ayaa ka hadlay baldareenkooda iyo u diyaar garowga munaasabadda ciidda. Loo garan ogyahay Maxamed Faras, dee waad aragtaa caasimadii jaamka ka jira iyo ciidda sida loogu diyaar garoobayo. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd 10-kii ugu khayrka badnaa, Ilaahay hayna waafajiyo, naartana haynaga horeeyo. Anugu waxaan ka mid ahaa bulshoweynta ka suuqa ka iibsanaysay alaabaha ee ciidda u diyaar garoobaysay. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa, insha allah khayr iyo bashbashiyo barwaaqo. Aniga waa Yuusuf Raba Cabdi la yidhaahdaa, ninkeena xasan Yuusuf Raba Cabdi. Maanta waxa weeye cajiib, oo horta waa mucjiso, maadaama meel baan ka dareensiinaya anigu. Waa mucjiso ummadihii kale oo dhan afka xidheen, waa la kala cararay ummaddan Islaamkana. Ilaahay wuxuu libaleeg, waan isu dhex jirnaa. Ilaahay karoonihi waaba naga duwayba, roobkaasuu naga raacay in sababal hidaaya Ilaahay nooga dhigay ummaddan ahayd. Sababta ummadda waa ummad Islaama. Gaaladan waxa weeye waa inaga nagu daydaan, maxaa ku badbaadeen kelmadda laa ilaaha illa allah ku badbaadnay, balsaanu nahay maanta eega. Weliba iidii hore iidinaa ka badanba anu waan yaabanah. Gaarigaygii waxaan kaga yimid halka u dambaysaan kaga yimid, waa niman kari waaye. Marka alxamdulillah rabbi ilaahay ku mahadino walaalayaal, ilaahay ku mahadino alxamdulillah. Nidhaahno maanta cidaan ka badan nahay ma jirto. Dadku aad wax nooga iibsanayaan, maadaama lagu jiro bisha Ramadaan 10-kii dambe. Dadku aad bay waxa soo galeen, aadna waxa u fiicnayn, nabadgelyaduna waa fiican tahay. Ciidamada qaranku waa shaqaynayaan, alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay inta ka hadhay bisha Ramadaan inuu Ilaahay khayr iyo bashbashiyo barwaaqo noogu dhammeeyo, haddamana bashbashiyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo insha allah bidillahi kariim. Diyaargarowdu waxaan ku aad waxaan ku raayay magaaladu soo diyaargarowday, waayo bishu waxaan ku raayay ku beegantay bil horaantay. Marka maadaama bil horaantay ku beegantay, dadkuna waxay qaateen waxa weeye mushuurooy, waxa loo soo diraa waxa weeye waxaan ku raayay lacag loo soo diraa. Marka wixii baa isku beegmay. Marka waxaan ku raayay ganacsigii dhinac walba waxa la iibsanayaa, maaha maryaha iyo waxaan ku raayay iyo kabaha kaliya, waxaan elektroonigba la iibsanayaa. Nooc waxaa lagu jiraa waa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, waa 10-kii dambe ugu khayrka iyo barwaaqada badnaa, waa 10-kii naarta la iska xoreynayay. Waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa suuqa weyn, maxay ahayd Waaheen. Waxaa loo diyaar garoobayaa abaabulkii ciidda iyo maalinta farxadda ee ciidda barakaysan. Marka diyaargarowga ayaa caawa lagu jiraa. Waa u jeedaan shacabka magaalada Hargeysa, Jamhuuriyadda Soomaaliland, nimcada iyo barwaaqada ka muuqata, iyo nabadda iyo reynreynta, iyo shacabku sida ay maxay ahayd soo abaabulayaan iyo quruxda. Cabdiraxmaan Yasin, British Sun TV, Hargeysa.